aad iyo aad mahadsan tahay su'aasha kale ku idin lahaa waxaad ahayd musharax isu soo taagay golaha deegaanka maalintii aad ololaha ku jirtay abdushakuur adiga iyo xubno kaleba berbera waxaad u sheegtay baahiyo badan oo ka jiray inaad wax ka qaban doontaan xildhibaan baad noqotay weliba waxaad noqotay hormuudkii golaha maayar baad noqotay bal waxaad inoo kala saartaa caqabadihii iyo baahiyihii iyo duruufihii maalintaa kuu muuqday adiga mas-uulka oo maanta midida daabkeeda haye bulshada ma ku qanacday waxaad ka qabatay wallahi su-aasha waxaan jecel inaan shacbigii weydiiso shacbigii annaga iyo golaha deegaanka mana soo doortay inaad maanta weydiiso farqiga u dhexeeya golahan maanta mudaxileedkoodu dhammaaday ee weliba sanad iyo dheeraad sii fadhiya maxay bedeleen maxay bulshada u qabteen siday maanta shan sano ka hor lix sano ka hor berberi siday ahayd adeegyada ay qabato adeegyada asaasiga ay maanta wax ka qabtaan golahan deegaanka iyo fulintu shan sano ka hor ma laga qaban jiray ama lix sano ka hor ma laga qaban jiray taa waxaan jeclaan lahaa inaan aniga aanad weydiin aad bulshadii soo doortay ama way igu beenin doontaa ama way ka markhaati kici doontaa